magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo sidoo kale xarun ku meel gaar ah oo ah maamulka Koonfur Galbeed waxa maanta ka dhacay rabshado u dhaxeeyay ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo ciidamada kale oo taabacsan mucaaradka diidan muddo kordhinta ay baarlamaanku u sameeyeen madaxweyne Lafta Gareen waxana ay rabshaduhu bilowdeen kadib markii ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan Lafta Gareen ay weerar ku qaadeen guri oo magaalada Baydhabo ka degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo haatan ka mid ah madasha la magac baxday badbaadada Koonfur Galbeed wasiir Fargeeti oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa sheegay in ciidamo isugu jira booliska heer federaal NISA kuwa xooga dalka Soomaaliya SNA iyo ciidanka daraawishta Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen guriga oo magaalada Baydhabo ka degan yahay dhankiisa wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weerarkaasi uu yimid kadib markii koox burcad ah oo doonaysay inay amniga qalqal geliyaan ay weerar ku soo qaadeen ciidamada amaanka oo roonda ku jira sida uu hadalka u dhigay iska hormaad kale oo u dhaxeeyay dadweyne barnaamij dhigayay kuwaas oo diidanaa muddo kordhinta loo sameeyay Lafta Gareen iyo ciidamada amaanka ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana la sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay walow aysan jirin cid ilaa iyo hadda si rasmi ah u xaqiijin karta weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay isgaarsiinta qadadka telefoonada iyo internetka ayaa hawada laga saaray magaalada Baydhabo iyo qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga dhanka kalena mucaaradka la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa shir saxaafadeed ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen weerarka lagu qaaday guriga Maxamed Aadan Fargeeti waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid gardarro ah oo sida ay sheegeen Lafta Gareen uu soo maleegay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aysan ahayn guri Lafta Gareen uu leeyahay oo sida uu doonana uusan u maamuli karin dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda qoraal kooban ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhinacyada Koonfur Galbeed looga baahan yahay in xiisadahooda ay wada hadal ku dhameystaan waxay ka soo kordhaa arrimaha magaalada Baydhabo iyo xiisadda u dhaxaysa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Lafta Gareen waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe waa Maxamed Cabdullaahi CBA Muqdisho واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عادكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا